داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قنبلي لكم الفروق سيادو نقطه خوفك اوه رأيه هلا مقالة ذي نعصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن أولا سنصحي بيال ملكز دوني دكشوف تان كسر وادا عوي عياره واربادن با نص عضو عوي عياره كسابسن وارك وقوين نوحا كميدا أليسان باركر او قدام بيتي قارك وصارا inu ciyaaraha ku soo laabto warkii adriyan waa laga faa'iideysan way baalkii gacmaha weynana waa soo socda waa liverpool sidee la yeli doona shan iyo koob tokanin ee la soo saaray maanta ee fifa u tartamaya 12kan nin ee sanadka ugu fiican adduunka waliba kuwa laga tahay way jiraan oo maradu laga ka dhacday waliba waxaan soo qaadan doonaa caawa qodobay inay qayb ka mid yihiin markii uu iska diiday Mourinho in fandaaj uu keenay Manchester United iyo qodobkan uu soo qaadan doonaa AC Milan, Roma, Sao Paulo iyo kubadda cagta guud ahaan oo caawa u tacsiinaya legendigii weynaa ee Brazil ee Cafu Usman Qabar oo ugu dambeyntii ka hadlay sababta uu diiday in heshiiska Neymar uu qayb ka noqdo iyo qodob kale waxaan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha waxaan soo gudbitaa barnaamijkeena kan ku qayb qaadanaya hooyga sportiga iyo fashionka ee Smart Sport Booqsha ku yalla habeen wanaagsan baan idinlaayaa asxaabay meel kasta dunida ka joogtaan caawa iyo ciyaarihii baan ugu gudgali doonaa haddaad channelka cusub tahay saaxiib bal fadlan noo subscribe garay oo kayba waa yahay oo maxaa caawa ka cusub ciyaaraha FIFA ayaa ku dhawaaqday maanta shan iyo konton kanin ee u tartamaya 12ka xidig ee sanadka ugu fiican kubadda cagta ama kamal daariga yani waxa la soo saaray 15 ciyaartoy oo kaliya 12 nin laga soo reebi doono habeenka xaflada lagu dhawaaqi doono xidiga sanadka adduunkeeda bestie ayaa inoo habeenka lagu dhawaaqi doona 12ka nin soo haraye 15 nin ayaa hadda la soo xulay xaflada dhacaysa 13ka bishan ayaa lagu dooran doonaa 12ka nin ugu fiican hadda 15 nin ayaa la soo saaray balse muhiimadu waa in la soo reebaa 12 nin oo ah kuwii koonka ugu fiicnaa yaani koox aan laga sameeyay England ayaa markii ugu horeysay waxay garaacday Spain yaani marka liiska la soo saari jiray ciyaartoyda ka ciyaara liiga ayaa ku xoog badnaan jiray marka loo fiiriyo kuwa Premier League laakiin markan kuwa Ingiriiska ayaa ka badan kuwa La Liga City ayaa ciyaartoy badan ku yeeshay liiskan waana 8 ciyaartoy bay ku yeesheen 15kan ciyaartoy ee lagu dhawaaqay ogowna markii ugu horeysay Premier League ayaa ciyaartoy kaga badan ama ciyaartoy badan ku leh liiska kanu marka loo fiiriyo La Liga Harry Kane, N'Golo Kanté iyo Raheem Sterling iyo kuwa kale badan ayaa liiska ka mid noqday hadaba 22 ciyaartoy Premier League ka ciyaara ayaa liiskan ku jira taas oo ka badan wadanka Spain yaani Spanarka raga La Liga ka ciyaara waxa ka badan kuwa Ingiriiska ka ciyaara Premier League 12 ciyaarino Premier League kamida ayaa liiskan lagu soo daray hadaba kooxaha qaar ayaa ciyaartoy badan ku leh sida kooxda kubadda cagta ee Manchester City 8 ciyaartoy ayaa liiskan ku leedahay sida Ederson, Cancelo, Laporte, Welker, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Aguero, Raheem Sterling iyo kuwa kaleba. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 12 ciyaartoy bay ku leedahay liiskan shay ka tokanin ee hadhow laga soo saari doono 12 ciyaartoy Stegen baa ku jira Alba ku jira BK ayaa ku jira Frank De Jong ku jira Arthur Mella ku jira Rakitic baa ku jira Vidal baa ku jira waa Arthur Leo Messi Suarez Griezmann ala ay hal liiska kanu shan gool haya ayaa ku jira waa Alisson Barker loo Liverpool ah De Gea United Ederson Mori City Oblak oo Slovenia wali waa Atletico Stegen oo Barca liiskan shan ta gol haya ku jira difaacyada waa labadayha min Alba min Arnold lagama gaare min Alves min Chocasello min Carvajal min Chiellini Van Dijk min Godin war lagama gaar wax badan bay yihiin liiskan kanu difaace ya Laporte baa ku jira Kimmich baa ku jira Koulibaly baa ku jira Delayt baa ku jira Bikay baa ku jira Ramos baa ku jira Robertson baa ku jira Alexander baa ku jira Thiago Silva ku jira waxa ku jira Varane waxa ku jira Marcelo waxa ku jira Kyle Walker adu waa labadeed difaacyada oo 20 difaac baa liiskan ku jira 15kan 20 difaac 20 ka mid waa difaac qadka dhexe 15 weeyaano wow min Busquets iyo min Casemiro iyo min De Bruyne iyo min Eriksen iyo min De Jong iyo min Hazard oo kale min Cole Kante min Kroos min Milo wa Arthur wa min Luka Modric min Pogba min Ivan Rakitic Silva wa Bernardo wa Tadic ta ku dar outro final shan iyo toban wariyahan liiska waa lagu daray Aguero Benzema Firmino Gris iyo waliba rakalo ku jira Kane Lewandowski oh mani wow Mbappe Messi ayaa xitaa ku jira Neymar Cristiano Ronaldo Salah wow Son
توتنهام نيكا او عيار ويان ستانين اقلانا سواريس او رويانا على اي حال شاي كوتو كاسنين ايا لصو ساريو شان وا قول هاي لباتن وا دفاع شان يتبا وا دحة ويركونا وا شان ايا تماني نو ما بانيكا لغو نواقي دونا حيد ديك سانتكو وفي عن في فئة دا باستي كوب بيغان سيد هلاتك بشان نين من كان شان كوتو كا كليا كوي تمانين بالاقا سو ساري دونا او لو دورا دونا كوي تمان كانين وفي عن سانتكا وحان اجرا عيارتوي ليس كانو الكار لغا سو ريبايو ادو بدن من كوتينيو ايو من كافاني ايو من ديبالا ايو هوميليس ايو لوفرين ايو لوكاكو ايو منسوكج ايو ماتيج ايو يرمينا ايو نواس ايو بافان ايو دافسيلفا ايو سامولمتيتي ايو واروال لبدايهي على اي حال ما انتوا والله صو ساري شاني كوتو كانين اي متاليا كو حضا السندكا ولو شاي كوتو كاسنين كو يتبال لغربي دونو ciyaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa waxa kamid ka dib markii xaalay raadalmi falkaaw taageerayaasha kooxda galastaray ay u hagaarbaxeen oo ay garoonka soo dhoobteen wariyaha xaalay falkaaw walaal walaal hagaarbaxaya nin soo dhani istaxsan jira bay xaalay saas ugu soo dhoobteen gabadh garoonka aar ilaahay amarkii wariyaha turkiga ku adawa turkoo lagu cimamada ka war ilaahay amarkii galastaray sida ronaldi messi kale u soo dhoweeyay ninkii falkaaw aha war mar buu falkaaw ku noqday premier league laakiin asagu waa nin xaalis badan buu aha waligiiba falkaaw xaalay ka soo qayb galkiisii taageerayaasha garoonka Galatasaray yimaada ee soo dhaweynaya soo bandhigista falkaaw ka soo qayb galay waxay ahaayeen 40,000 oo taageerayaal laakiin still Ronaldo ayaa ah ninka taariikhda aanan lagu gaarin soo bandhigista yaani rekordka ciyaartoyga ka soo qayb galkiisa marka la soo bandhigay taageerayaasha ugu badan ka soo qayb galay ilaa hadda waa Cristiano Ronaldo 75,000 ayaa Ronaldo ka soo qayb galay soo bandhigistiisi markii Real Madrid ay soo bandhigaysay 2009 markii la soo wareegeen ilaa hadda marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo ayaa liiska haysta oo rekordka ninka soo bandhigistiisa ay ka soo qayb galeen taageerayaal aad u badanba war Ronaldo la keenaa war dhagay garoonka war madiga la soo bandhigaya isagu waa nin magac leh weyn markii la soo bandhigay habeeg maalinka Bernabeu waa buuxsamay ilaa hadda isti rekord isaga haysta maalood waxa laga baqay Hazard amu gaari kara rekordkaas baa isla ahaa Hazard konta kun baa ka soo qayb gashay rekordkiisa yaani Bernabeu reer waxa isku dayda xataa taageerayaashana way isku habar wacatay dadkii aragay la yimaado Hazard la soo bandhigaya oo rekord ka badan Ronaldo soo bandhigistiisa bay rabeen laakiin dadka Ronaldo lay qabaan hadda hazoo ma qabaan odagu unba dadkaas oo dhan u yimaadeen macna odagu kabti soo weyn tahay ilaa hadda marka falkaaw xali 40,000 maadaama dad ay ugu soo qayb galeen taageerayaal garoonka Galatasaray soo buuxiyay markii la soo bandhigay ee still Ronaldo ayaa liiska haysta 75,000 oo dad ayaa ka soo qayb galay soo bandhigistiisa waana ninka rekordka haysta Maradona ayaa ku soo xigo 65,000 ay ka soo qayb galeen soo bandhigistiisi Napoli Ibrahimovic markii Barca soo bandhigay isbaniga saddexaad 60,000 oo taageero ka soo qayb galay Neymar ayaa ninka farad ah oo liiskan kaalinta farad ka joogo 17,000 oo taageero ka soo qayb galay markii Barca soo bandhigaysay Ricardo Kaka markay soo bandhigay Real shan warwa ninka shanaad ugu dadka badnaa markii ka soo qayb galeen soo bandhigistiise Sheikh Kotokun baa ka soo qayb galay Hazard lixaad buu ku jiray Kotokun baa ka soo qayb galay Torres Kotokun baa ka soo qayb galay markii Atletico soo bandhigaysay Tevez Boca Junior shan 40,000 baa ka soo qayb galay Falcao 40,000 baa ka soo qayb galay James Rodriguez bisan markii Madrid soo bandhigaysay waxa ka soo qayb galay 10 waxa ka soo qayb galay 36,000 oo dada markii still Ronaldo baa haysta lagu leeyahay liiska ciyaartoy dadkii ugu badnaa ay ka soo qayb galeen soo bandhigistiisa Taliman isbuhu yiri waxaan ka doortay Yuri Leicester labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal maxay loo leeyahay dawacadu waan ku raaxaystaa uu leeyahay kubadida yaani qaabka aan ugu ciyaaro dawacadu baaba ayaa ah mid ka fiican buu leeyahay kuwa ka yaani wuxuu leeyahay halkan waan ku raaxaystaa wuri marka go'aan sax baan qaatay uu leeyahay inaan dawacadu ka doorto yaani Leicester ka doorto uu leeyahay labada kooxood ee Manchester iyo Arsenal ilaa muqta tilmaas waan weyn inuu kooxo badan baan raadinayay dhan karana Gary Neville ayaa ugu baaqay jabaahirta Manchester iyo madaxda Manchester inay yeeshaan dulqaad oo ay fursad siiyaan tababaraha kooxda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay wax u baahan yahay Solskjaer in la siiyo leeyahay waqti loogu sabro sida Klopp ay ugu sabartay Liverpool Klopp 4 sano markii u buuxsamay sanadkii 4 markii u buuxsamay buu Champions League qaaday wax kale waa qaban waayay marka wuxuu leeyahay si uu Solskjaer ugu dhigo Manchester United sida Liverpool oo kale oo tartamaysa sida City oo kale ugu dhigo waa in waqti la siiyaa buu leeyahay ciyaartoygii hore ee Manchester Neville ayaa taageeray saaxiibkiisii Manchester sala soo ciyaari jireen ee Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay waa in macallinku la siiyo waqti kooxdan ay ugu tartansiiyo ku guuleysiga ciyaaraha Premier League dulqaad baa lidi kaga baahayaa buu macallinku ha loo dulqaad u leeyahay Manchester ayaa gool ku furatay habeenkii Chelsea waar wax kala nahay horyaalka anaga iska leh oo Rafana iyo Real Madrid waa Rafana iyo horyaalka sanadkan anaga iska leh horyaalka si u dhahayeen saddexdi ciyaar ka dambeysay waa lidi ku foolay arma badisay Maya Barejo
وارما بديسي واروا لقى بدي وارما بديسي باريجو كل كواد بقول كفر تيم ويان وح كده بيستحق ذاها وي وضع كفن نافل وح غبا إن هو قلب معانا كاين لسيا فرصة سدوا كلا بليف بول فرصة يوصي سي ولا يعي أو ما أنت كليف بول خد جاي كحتر تنتهو دجال ميسا قول هيا سيتي واني قطر بدنا مقتاي وعويا نيك جوش كل ديلو مارك أركمال لما رجع في دورين ما يمر ما كان وما كان حمل غبا كرسيتيا بنوني قام بأدل تورتور اسمه يعني أيه جوش الغباسنا دك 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 ما مقدر عيارات بينو حولي أرمال الجوغو أركوان أرمال لقدف ما لقدفاي نينك مغاربة وطا كوحدة نينك مالداري وطا غوارديالا وطا ماذا حصوح والله يرمي وحويان مسكح بنوني ويان ها قوش لسوق باصية ولي بيدرسون مارك خارو حجعين ونحلك عيارو جعلي هادو حوكا عطسنا غوارديالا وحولي وار غوارديالا وما ديقو درتت ليسك عيارتو وار غوارده وقوما يمن سيتي رق وردي هذا هو حكسة كي يقول هيا ست إدرسون إن لما كنت بزديد ديرغارو وقصارنا يا جيسوس تغيراش مقل إسي كل واقعين ده هين إدرسون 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 هابين كاري غارو وقصاري جيسو يرهدي أنيق ليه ديب لها وان لن لها بولايا رمتي وحو الله ستي وحاج جوارا كاري غارو ياشو كفي عن بلسي أنيقو هدي وقوار ديالو ده تور يا وحن رجيني يا كلها هين رغارو حكار لكرو معنى وحو عطسانا يا إنو رغارو حتى تورو ما كادرسون وحو الله وارم عالي لو ما دحدي عيار ستكورو عيار متغان قوار ديالو باب قوحا إيه ما دور إدرسون قول هيا وحو يجري وارنو ما دحدي عيار سيسي يا مرقة خارو حبيبي كويري بنفيك أنيقة ده هذا نقول عياري كذي وكويري مرقة وحول لا يرجعون إن يقول درنيه ورجعون ما يقول درتك رجعون قصيرنا محيطهاي ما هي سبب دكور قصيري ما له درجعوش ولا قصيري همين كده و ما له ودمك العيار عياري سحبتني ماذا وحول لا يرجعون تركي يقول درب ولا أنا وحنا كتورته ما درت ده سوي راح أقول ورجع ما أنتن واسكوا خلاني نيكان برسيريانك مرقة وحول لا يرجعون ترك خلي يقول دروا شو سمرينيو أي دي دي بالي رفانتاج لك أنا كحده مانشستر نادي مانشستر أي غادا كرتيب اللي رفانتاج لو وقت بزيد دي كوريتا إنه غادا صد هامتون oo yaan laga soo qaadan Liverpool ku biirinta waad shambaliin ugu wareegin Mourinho ayaa iska diiday lagu leeyahay inuu vantage geeyo Manchester intuu san Southampton ka tagin oo Liverpool ku biirin 2018 Manchester waxa kamid ka waxa doonay laakiin Mourinho baa wuxuu yiri yaa leeyahay iska dhaaf ka marabe waxaan haystaa Erik Bailey iyo Lindelof ayuu yiri baa leeyahay marka waxa leeyahay ninka kanu hadda kooxda Manchester laga casilay ilaa hadda baaga mundinimo ay hayso shaqalaanto haysto waxa leeyahay isaga ayaa diiday baa leeyahay fursad Manchester ay ku qaadan lahayd ninka maanta qatarta badan ee vantage ee u tartamaya in la siiyo jaysada Ballon d'Or Mourinho wuxuu sheegay madaxda Manchester in isna ninkaas u tartamin doonista iska dhaaf yiri midka wax warkaas waxa ka doonay iska dhaaf wax ma taray waxaan haysanaa Erik Bailey iyo midka la yiraahdo Lindelof marka Mourinho baa diiday baa leeyahay in Manchester ay qaadato waxaanu madaxda Manchester u sheegay baa leeyahay in isan vantage bas ku dhiban isku dhibino oo ininka kan u qaad labadan baa noo joogayir oo yiri ee dabadan tiba soo warneysa muri inuu san go'aansan in vantage yaani uu diiday yaani ama uu go'aansan yaani uu diiday in vantage la keeno Old Trafford wuxuuna ka durbiday kuwa ka midna dhaawac la wayaan Erik Bailey sagaashiga waa dhaawac yahay xoogiis wax ma taray xoog oo weyn u leh wax ma taray sagaashiga waa dhaawac yahay hoba aragti ee waa dhaawac yaani hadaad aragto arab Erik Bailey oo sariirta la karaadi dad waxa jira isbitaalka laga raadinayo ha dad waxa jira isbitaalka ka raadinayo isguruud ma ka soo weeyso isbitaalka karaadi mendiga masitu ciyaar isbitaalka laga soo raadinayo guriga ka weeyso kan hadda Erik Bailey isbitaalka karaadi Gareth Bale isbitaalka karaadi Ramsey isbitaalka karaadi Gareth Bale isbitaalka karaadi dad badan isbitaalka laga raadinayo jira maxay dad guriga ka weeyso isbitaalka jifa ilaa waa dhaawac yahay maan suu kajna waxay war ku leeyin wasiim ayaa janaay dib u doonan doonta maadaama Juventus ay ninkan aad u rabin markii dhaweyd waxa doonaysay Manchester laakiin hadda ninkaas doonaysa xirka wasiim baa isku diyaarinaysa lagu leeyay in ay bisha janaay u qaadato Cafu ayaa loo wada tacsiinayaa legendiga Brazil wiilkiisa 30 sano jir ahaa ayaa geeriyoodayo isagoo ciyaaraya kubada cagta ya waxaas wiilka ku cabanaya baa liri intii san ciyaartu bilaaban wuxuu lahaa baa liri fiicnaan ma dareemayo xaalad fiican ma dareemayo ma fiican wax fiican ma dareemayo u lahaa baa liri wiilkanu waxa dhalay kabiirkii weynaa ee Brazil Cafu baa dhalayo waxaana uu ninka kan magaciisu ahaa geeriyooday Danilo Valenciano Memorios waxa uu ku geeriyooday Sao Paulo isagoo sidan san jiraha isagoo ciyaaraya ayuu naftay ka baxday yaan isbitaal baa la cararay isbitaalkii markii la geeyna waa nafta waa deesiyo waa waxa laga gaari waayay Cafu baa dhalay baa lagu leeyahay waana wiilkii weynaa ee u dhalay Cafu waa ka geeska jiraad arkaysaan wadna xanuun buu geeriyooday baa lagu leeyahay wiilkii u dhalay Cafu kooxiisi hore Cafu soo ciyaaray 400 kulan uu soo ciyaaray AC Milan iyo Roma ayaa u soo tacsiiday Cafu oo wiilkii Sumaanto geeriyooday iyo sidoo kale kooxdiisi hore ee Sao Paulo legendiga Brazil maanta tacsiiba gashay baa leeyahay Cafu wiilkiisi baa geeriyooday isagoo kubada cagta ciyaaraya inkastoo ciyaartu uu socod intuu san gali u lahaa wariyo wax fiican ma dareemayo markii meel lagu wato waa lagu ciyaarsiinaya Cafu tacsiiba gashay kubada cagta baa u tacsiinaysa Marusi Sarin wuxuu ka calaysan yahay sababta
aan imrijan loo galay habeenka ugu dambeeyay imrijan barcelona baa la sii rabay laakiin barca way diiday in rakatij uu ku bedelato imrijan uu ka caruuday shalay laga saaray liiska ciyaartooga juventus ugu qayb galay ciyaaraha jamligu aad baan u ciiroday imrijan inaan la kooxda laga dirin hadiiba kooxda jamligu laga saaray ciyaareysa saarin wuxuu ku cariisay baa leeyahay madaxda juventus ugu cariisan yahay maxaad ninkan u iibi weeyseen imrijan ka hadda ka hor liverpool u ciyaari jiray ee qadarta ka ahaa baa hadda waxa leeyahay maxaad nooga dir weeyseen midka kan uu saari leeyahay baa leeyahay adaa liverpool shaad ka soo tagtay u dulqaado waa liverpool waxaan la yahay kii ka tagay muxuu ficnaa kari leeyahay xataa kutii waa kale wareersan Niki Alisson Barker ahaana qarka wuxuu u saaray inuu ciyaaraha ku soo laabto kadib muddo bil uu ka maqnaa laakiin Liverpool maqnaashiis waxba ma inuu tabino afartii ciyaarood ba horyaalku waa wada badiyeen asagoo kulankii Norwich buu ku dhaawacmay oo markaa Reds uma inuu tabin ka karo maxay yeelay 100 rekordkii 100 buu ilaa waxay wataan guulaha xiriirka ah hadda waxa lay Alisson mad arkaysan waa ka soo wuxuu tababarku wuxuu leeyahay qayb qayb ayuu leeyahay ninkan jaranjarada ugu dambeysatii ka sokeysa ayuu joogaa macnaha marka waa ku soo dhicir biya macnaha maran dheereen waa ciyaar yar uu leeyahay inkastoo aan la cadeyn xilligu ninkan garoomada ku soo laabanay haddana waxaa leeyahay rajo fiican baa laga qabaa ciyaaraha halka marka laga soo laabto ninka kanu inuu garoomada ku soo laabto ma ujeedina Alisson wada kaysanay Alisson waa ka ku dhaw yahay garoomada waxa uu maraya lagu leeyahay xeer xeeladii ugu dambeeyay ama xaaladii ugu dambeeyay tobar ee ciyaartu ku ciyaari karo walaa ninka intuu ka maqan yahay waa laga faa'iideysan way Liverpool ka warbala heliya soo laabanaya hadda maxaa laga qaban karaya war nasiibkiina waad qabtaan Arsenal war Arsenal meel kasta ku boodo wayaan Arsenal kab kasta oo iska gashanay sayada wax isku dayday baa leeyahay intaanu kala isugu ciyaartay waxa min inay qaadato ciyaartu Real Madrid u ciyaaray Vinicius Junior madam Vinicius aan boos ka haysan baryahan Madrid kaadna ku jiro madam hasbu u imaaday cabsi weyn wiil kan way gashay Arsenal isku dayday baa leeyahay in Madrid ay ka qaadato iyagoo ka qaatay wiilkii ahaa Sabios haddana Vinicius bay doonteen baa leeyahay waa Arsenal baa leeyahay ma falantiin maskaxo soconaysa baa leeyahay Madrid u diiday baa leeyahay ciyaartooga kan ee Vinicius Arsenal kabla la gashana maanta dhanba waxa kale ugu misan iyanu caawa iyo ciyaaraha Cusmaan Qabaar ayaa ugu dambeyntii la qabtay waxa la weydiiyey war waxa Cusmaanow heshiiska Neymar uu Barca ku iimaanay adaa diiday maxad maagnayd baa Cusmaan Qabaar uu noo sheeg baa sababta aad u diiday inaad heshiiska Neymar qayb ka noqoto Cusmaan Dembele wuxuu ahaa ninkii heshiiska Neymar uu ka dhici way dirtiis Cusmaan aad diiday heshiiska uu qayb ka noqdo Cusmaan yeeli laha Neymar saacan wuxuu ahaa la Barca dad badan oo Barca waxay leeyeen Cusmaanow Cusmaan dhaawac leh ha Neymar kiina waad naga hor istaagtay ma shaqaysatana waa tabay leeyeen alaay xal Cusmaan Dembele waa sabab u hawl rinna Neymar uma kooxda kubadda cagta Barca Cusmaan waa la qabtay markuu caalay Cusmaanow neyo kabtaan aad gashatay maxay tahay sababta u diiday maxay tahay baa la rinaad ninka heshiiska qayb ka noqoto wuxuu leeyahay anigu halkan yaa anigu halkan kama socdo leeyahay maxay ilaa Cusmaan Dembele wuxuu arkaa baa leeyahay Barca inay tahay kooxdi siriyada ma rabiyaa leeyahay inuu farsi aado wuxuu isleeyahay waxaad joogtaa kooxda adduunka joogtaa wuxuu u arkaa Barca inay tahay kooxdi siriyada wuxuuna dareemayaa halkan Barca ah inuu ku qaadi karo xataa Ballon d'Or marka ma ogolaba lagu Cusmaan Dembele wuxuu diidanaa walaa sababta u diidanaa waxay baa lagu leeyahay Cusmaan Barca buu jecel yahay waxaan u arkaa inuu koox weyn joogo ma iska luminayo fursad aynu kooxdan u haday fursadiis ku soo biiray eeriyadu waxay ku soo biiray haddana marka la ka tago ma doonayo marka Cusmaan wuxuu arkaa lagu leeyahay Barcelona in waxa taa Baldoorka ka sahalsan yahay yacni uu ku qaadi karo marka Cusmaan Qabaar warinku waa nin rajale badan ba yaa marka Cusmaan wuxuu leeyahay anuu wax cid aan ka cabsanay ma leeyahay ilaahu Neymar hadda duu Barca ugu yimaad uu leeyahay waa la tartamay booska uu dagaalamayaa uu Cusmaan Cusmaan wuxuu leeyahay kama cabsanayo tartan in ciyaartoy la galo oo booskii ugu dagaalo ima cabsiin uu suulay laakiin Barca aan ka tago ma jirto leeyahay maxay ilay Barca wariyada uu leeyahay halkan baan ku qaadaya Baldoor waa Cusmaan ku tuuray ummada mowqif weyn buu halkan ka leeyahay jibaal inuu la fasho diyaar yahay inuu la shaqeysto ayuu diyaar u yahay Cusmaan kororka ka dhaafa marka Cusmaan sababtu u diiday waxa lagu leeyahay Cusmaan Barcelona ma jecel inuu ka tago maxay ilay Cusmaan riyadiisa waa Barca riyadeedu waa Barca ku leeyahay halkan wax badan buu ka arkay inuu xataa Ballon d'Or kula guuleysan karo waliba wuxuu leeyahay Neymar aad sheegaysaa inuu xataa Barcelona yimaado anuu inaan la tartamo waa la tartami karaa wala booskii waa la dagaali karaa yaani xirfadii ku kalsoonahay uu leeyahay tartan ana kama cabsanay uu leeyahay laakiin Barcelona kama socdo uu leeyahay dalbeeskiisa ninkan loo wada dagaalaya Neymar lagu hayo yaa dadkastay wada doonayaan maalinkii hore xulka Spain Madrid u soo ciyaari oo tobara u soo noqday Vincent dalbeeskii wuxuu cadeeyay hadii uu koox lahaan lahaa inuu san Neymar kooxdiisa ka keenin yaani ninkaas dabeecadiisa aad ka xun iyo shaqaysnimadiisa yaa xitaa wuxuu leeyahay taageerada kooxda Barcelona dad badan oo kamida 100% maanu doonayn buuray in Neymar kooxda ku soo laabto anu hadda koox lahaan lahayd wuri Neymar kaad nagu waalaysan anuma keensan Neymar kooxdiisa marnama Neymar kooxdiisa kuma soo darleen buuru maxay akhlaaqiyadkiisa ayaa aad u xun baa lagu leeyahay ninka ka hay Neymar waa ma shaqaysta weyn.